waxa runtii maanta farxad noo ah kormeerkan uu noogu yimi agaasimaha guud axmed abakar agaasime aad iyo aad baan kuusoo dhoweynaynaa halkanaan joognaa waa dugsigii hoose dhexe ee togdheer oo runtii aad arkayso hawsha ka socota dayrkii dugsiga oo hawl badani runtii ay gashay oo aan halkan ugaga mahadnaqayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii ay adkaatay dhaqaalihiisii runtii tallaabo geesinimo la qaatay oo lacagta lagu dhisay isagu soo bixiyey aad iyo aad baan madaxweynaha ugaga mahadcelinaynaa dayrkiina waa gabagabo agaasimo waxaa kale oo iyaduna maanta farxad ah oo arrin aad u qiimo badan ah in dhallinyaradii ardaydii ka baxday dugsigan oo aan la soo koobi karin oo ah dugsigii ugu taariikhda weynaa gobolka in ay is-abaabuleen dhallinyaro ka baxday oo barnaamijkii aynu daahfurnay sannadkii hore ee ahaa soo booqo dugsigaaga iyagoo barnaamijka markaa ka faa'iidaysanaya inay is-abaabuleen xubno guddiya oo matalaya ardaydii dugsigan ka baxday ay sameeyeen xubnahaas ay deedna dhaqaale u ururiyeen dhaqaalihii maanta lagaga shaqaynayo dugsigii oo runtii iyaduna taariikha sagadaa soo jeeda dhammaanteed albaabadii ay ka bedeleen sagxadiina ay ka bedeleen dayactir guudna ay ku sameynayaan runtii oo ay dhammaystirayaan iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoy joogaan dhallinyaradii dugsigan ka baxday waa taa hawshii ay maaragtay socoto waana runtii hay-aduhu intay qabtaan waa dhaqaalaha yare la ururiyey uun haddii si wanaagsan loo maamulo iskuulladuna waa meelaha ugu tolka badan waa meelaha ugu dadka badan wey runtii haddii bulshadii wax ku baratay ay dib ugu soo noqoto waxaan qabaa inaanay cidba u baahnayn wax badanna laga qaban karo agaasime inta hadheena waxaan jecelnahay inaanu iyagana dayactirka ku dhammaystirno annagoo iskaashanayna dhallinyarada iyo dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada iyo bulshada togdheer in dugsigan oo taariikhiga ah aan dhammaystirno haddii aan la yidhaahdo waxaanu joognaa iskuulkii togdheer berigii hore wax la odhan jiray all elementary school dadku oo meeshii ay kasoo bilaabeen gobolka togdheer waxbarashada iskuulkii ugu horreeyey anigoon ku jiray waa halkii walada layga qoray maaha keligee ilaa iyo wadanka intaa taqaano togdheer ka timi iskuulka hormay kasoo baxday laga qoray iskuulka aad iyo aad buu dayacay runtii in badan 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 baa lagu dadaalaya wax laga qabto wax weyn baa laga qabtay imanka inta hadhayna waa la dadaalayaa runtii in laga qabto waa iskuul de taariikhia oo aan isagu deebi kaba dhibcaan taariikhdiisu waa iskuul ay caddahay waa rajaynaynaa ka burca ahaan ka guddi ahaan ka maamul ahaan ka wasaarad ahaan intaba inuu kusoo noqdo iskuulkani sidiisi isi ka wanaagsan garasyadu intii way ka badan yihiin dhulku laakiin intii waa ka yaraaday waa sidii waa la degay dhulkii dayrka inaga xiga xaggaa koonfurta wuxuu sanka ku hayay xabaalaha wada yaroo la murun baa udhexaysay intaa udhexaysa oo dhan waa dhulkii iskuulka ahayd waa dhul la qaatay intii dalka lagu soo noqday waa rajaynaynaa intan aynu ka faaidino sida ugu wanaagsan ama ugu ballaadheen looga faaiidayn karo insha allah aad iyo aad baan maanta ugu faraxsan inaan soo booqano dugsiga togdheer ee primary school ama dugsiga hoose dhexe togdheer dugsigana runtii waa dugsi qiimo leh sanadkii hore miisaaniyadda 2018-kii ayaa la damcay in mar lagu daro markaa deerka dugsiga maadaama dugsigii uu noqday dee dugsi waddo ku furan dad dhex degan yihiin bal in dee xuduuddiisii deerkiisii lasoo wareejiyo dhaqaalaha runtii yar yaraaday darteed may suurtagelin sanadkii iminka dhammaaday 2019-kii ayaan runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo miisaaniyad ka baxsantay wasaaradda waxbarashada isagoo gaar ugu bixiyey aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa oo mar kasta runtii diyaar u ah waxbarashada fidinteeda iyo tayeenteeda iyo ilaalinteedaba aad iyo aad uga qayb qaata waxaa runtii deyrkan iminka la sameeyey runtii uu iskuulkan u tari doonaa in iskuulku uu sugnaado markaa dhulkiisu wuxuu kaloo ka qayb qaadan doonaa markaa deegaanka wax lagu baranaya inuu ahaada markaa deegaan amniya oo markaana dadkii xoolooba dee si isku mid usoo gelinay uu nidaam iyo uu lahaada markaa ammaan waxaana runtii wax ka tari doonaa iyadana badqabka ardayda wax ku baranaysa waxaa rajeynaa iskuulka waxaa ka dhex muuqda dad dhex degan waxbarasho iyo deegaanna runtii isma dhex galaan iskuulka wax wey goob wax lagu barto caruurta wax ku barato ay ku ciyaaraan haddii laga maarmi waayo qofka maamulaha ayaa markaa hadduu iskuulkaas welibana yahay iskuul loo hoydo
inta badan la dejiyaa si aan ugu fogaanin marka waxbarashada laakiin inta kale dugsiyada caadiga ah oo dugsiyadu ka midka yahay wuxuu qorshihiisu caadiga yahay marka inaad dadku dhex digin in wax lagu barto baa lagu talagalay waxaan kaloo runtii aan soo jeedinayaa in dadka reer burco sidaa dhalinyarada ka baxday runtii uga qayb qaateen iyaguna markaa inay uga qayb qaataan baa runtii soo jeedinayaa.